wadahadallo laba la geesood ah oo lagu doonayay in lagu xaliyay khilaafka u dhexeeya mucaaradka kenya iyo dowladda madaxweyne william ruto ayaa hakadla geliyey muddo aan la cayimin sida uu sheegay madaxa wadahadaladaasi wadahadallada ayaa la hakiiyey kadib markii dowladdu ay ku guuldaraysatay inay buuxiso dalabaadka mucaaradka sida uu sheegay otiende omolo oo ah gudoomiyaha wadahadallada labada dhinac isbaysiga mucaaradka simio ee uu hogaamiyo rayl odinga ayaa dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay khilaaf xooggani uu e ka dhexeeyey isbahaysiga uu hogaamiyo ruto ee kenya kawanza odinga ayaa horkacayay mudaharaadyo toddobaadkiiba laba jeer socday oo bilaabmay bishii maraj kaas oo lagaga cabanayay qiimaha maciishadda iyo e wax isabamarin lagu eedeeyey doorashadii sanadkii hore ee uu kusoo baxay william ruto dibadbaxyada lagaga soo horjeeda dowladda ayaa la hakiiyey horraantii bishan kadib markii isbahaysiga mucaaradku ay sheegeen in isbahaysiga talada haya ay oggolaadeen mid ka mid ah dalabaadkooda may bixinin faahfaahin ku aadan heshiiska markaas la gaadhay balse hadda ayaa laga cabsi qabaa rabshado cusub kadib wada hadallada burburay khadar heybesapt v